waxaan salaamayaa dhammaan shacabiga reer somaliland. waxaa ka warqabteen inaan khamiistii soo maray suuqa si aan ugu kuurgalo heerka nolosha iyo maciishada dadka shacabka, gaar ahaanna dhibta uu ku hayo sicir bararku. marka maanta hadalkayga wuxuu ku kooban yahay oo keliya sicir bararka. somaliland maanta waxaa ka jira duruufo dhaqaale oo aada u adag. shaqala'aan baahsan ayaa aafaysay dhallinyaradeennii. waayeelkii iyo hooyooyinkii ma haystaan daryeel caafimaad iyo mid kale toona. tii oo ay sidaas tahay ayaa sicir barar ba'an oo naxariista ka fogi maalin kasta shacabiga ku sii kordhaya. intii xukuumadii kala dambeeyey ee xisbiga ku kulmiyahayeen talada dalka, waxaa qiimaha shilinka somaliland hoos u dhacay in ku dhow 50%. waxaa yaandarro ah in xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi ay la foof daran habowday xal u heliddii arrimaha dhaqaalaha iyo gaar ahaan sicir bararka. muddadii xilka hayay madaxweynuhu sicir bararkii wuu sii kordhay, ha joogto in wax laga qabto. waxaad ka warqabtaan guddi madaxweynuhu u saaray xal u raadinta sicir bararka, laakiin xukuumaddii meel qaldan ayay ka doontay. waxaana caddaatay in guddigaasi ku fashilmay xal u helidda sicir bararka. madaxweyne Muuse Biixi wuxuu madaxweyne u yahay shacabiga somaliland oo dhan tiradiisu inta yara lagu qiyaasay 3 milyan iyo badh, oo ku jira duruufo adag oo dhaqaale, oo la il daran nolol adag. su-aashu waxa weeye, madaxweynuhu shacabiga ku jira duruufta qallafsan ma dareemayaa, mase ka warqaba? haddii uu ka warqabo, ma dareemayaa si ay u suurto gashay inuu kororsado miisaaniyadda madaxtooyada sannadkan 99%? boqol iyo sagaal weliba ayaa la kordhiyey miisaaniyadda madaxtooyada. waxay ahaa arrintaasi lagu kordhiyey miisaaniyadda madaxtooyada in wax lagaga qabto oo lagula tacaalo sicir bararka. maalin kasta walaalayaal waxaan la kulmaa oo aan la wadaagaa sheekooyin qaar ka mid a shacbiga reer somaliland oo la daalaa dhacaya duruufaha dhaqaale ee sicir bararku saameeyey. waxaan khamiistii 26-kii bishii afraad soo maray qaybo ka mid a magaalada Hargeysa. sidaad ka warqabtaan ee aad kala socoteen qalabka warbaahinta, dadkii aan waraystay waxaa ka mid ahaa hooyo Aamine Axmed Cige oo 54 jir ah oo haysata 8 caruur ah oo degan xaafadda 150-ka, odaygeeduna ay askari jooga aaga bari difaaciisa hore. waxay hooyadaasi ii sheegtay inay mushaar u qaataan lacag ka yar 850,000 oo shilinka Soomaaliland ah. lacagtan oo 2 sano ka hor u dhigmaysay $120, maantana u dhiganta $80. waxay ii sheegtay inay ku jirto guri kira ah, laga sugayo lacag mulcaamadeed, mid caafimaad, lala tacaalayso dhammaan noloshii kala duwanayd ee qoyska. hooyadani waxay ku nooshahay warwar, waxaanay la wadaagtaa 900,000 oo hooyo oo reer somaliland ah. waxaan baaqday dukaan raashinka tafaariikhda iibiya oo ku yaal xaafadda Axmed Dhagax. wuxuu ii sheegay in sicir bararku aada u saameeyey nolosha dadka. wuxuu igu yiri sicir bararka waxaa sii kordhiyey oo sii xumeeyey in dhowaan xukuumaddu 40% ay ku dartay cashuurta raashinka iyo badeecadaha, taasoo ganacsatada inay dul saareen masaakiinta shacabiga ah. wuxuu ii sheegay in 10 qof wax ka iibsan jiray maanta, 7 ka midi markay asaarta eegaan iyo qiimaha ku kordhay ay ka noqdaan oo 3 quli ay awoodaan inay wax ka iibsadaan.
دكان لهني وحيي شيئين هبا يراته قامدي قدي مدحوينه والصار يحلوه لدة سعر بركة أنا وحبا كثرين سعر بركة وكروسي قاعد وحكروا أي شيء إن أنا وح صابين هبا يراته يعلم شوشين تلا شوشين استعمال كودة سادكة يي دهبكة وأنا يجورا الحقيقي إن أنا وحرا هذا الله هين أما صابين كل هين سعر بركة وحبا وضي سوق ويرى صرفك وحكبده شبغل دولار وحلا يقول بدلي مليونية فرتكون وحاتك ورغبتان بانك اللي حيث ومالي لان إنه صبح كستو صوص عارو ريدك صرفك هسي الشيء ويك ردوينه تي الله يقول صرفه يتبانك صوص عارو وحن ويدي قدومي إياها صرف لياشا وحن المحاة وقود أغمي ويدين ريدك وصوص عارو بانك اللي حي وحي الولي واتشابه taas waxa ina tusaysa inaan wali aanu hirgelin rate uu soo saaro banka dhexe taasina ay u baahan tahay in si dhab ah loo eego rate ka dhabta ee hirgeli kara hadii la ka dhigo mid ka mid ah sarlayaasha wuxuu ii sheegay in xilligi uu dub marka uu kaco shilinka ama dollarku uu banka dhexe marna dollar u keenay jiray sarlayaasha mana shil badan soo deen jiray oo xakameyn jiray hase yeeshay intii dawladda kulmi yimaadeen arintaas marna ma suurtoobin mid ka mid ah sarifleyaasha wuxuu ii sheegay in shilinku hoos u dhici lahaa hadii aanay xukuumadu ku darin taariifada 400% raashinka iyo badeecadaha kale sarifleyaashu waxay ii sheegeen markaan ka wareystay sababta uu u degi leeyahay sicir bararku iyey shirku mid labadaba waxa ay sheegeen inay wali dhaqan gelin in lagu bixiyo shilinka Soomaaliland kirooyinka iskuulada dhaqaatiirta laydka iyo xitaa qayb ka mid ah cashuurta xukuumadda waxaan booqday suuqa hilibka iyo qudaarta qiimaha hilibka waxa uu maraya qiimo in yaro fara ku tirsi ay wado inay iibsato hilib maanta waxa ay sheegeen in kiiloogu marayo 4,000 oo shilin ama ka badan sababta markaan weydiiyay waxay sheegeen in North Gardigi maanta marayo 1,000,000 ka badan Neefigeeliina 10,000,000 ka badan mid ka mid ah dukaamada iibiya basasha iyo baradhada iyo wax la mid ah oo gabadhii haysatay waxay ii sheegtay inay dollar ku soo iibsato dhammaan alaabtaas basasha iyo baradhada kuna iibiso shilin Soomaaliland marka dambana laga rabo inay dollar ku soo iibsato waxa ay sheegtay inay khasaarto item kasta ama shay kasta kun shilin oo Soomaaliland isku beddelka lacagta uu geed aan sultago sicir bararka marka laga yimaado inuu taabtay nolosha qof kasta oo reer Soomaaliland ah wuxuu gaar u sii taabtay inta tamarta yar ay ugu horeeyaan ciidamada qaranka booliska macallimiinta murugmaalka ganacsatada yaryar iyo dadka caadiga ah iyo reer baadiyaha waxa ayaan daraa in madaxweyne Muuse gacmaha ka laabtay oo aad booddo inuu ka rajo dhigay inuu wax ka qaban karo sicir bararka guddidii uu magacaabay maynan adag waa xukuumadda u soo jeedinayna in haddii ay talooyinkii ay halka u arkeen waxba ka bedeli waayeen sicir bararka aanay madaxa ciidda gashan ee ay la yimaadaan tallaabooyin cusub oo mushkiladan wax lagaga qabanayo xalinta sicir bararku wuxuu u baahan yahay qorshe aqoon saldhig looga dhigay lamana gaari karo xal haddii aan marka hore si qoto dheer loo fahmin sababaha sicir bararka dhaliya waxaan halkan ku soo bandhigaynaa qaar ka mid ah sababaha sicir bararka mushkiladda koowaad waa sarif bararka waxa saldhigu ah oo qofka fahmaya waa dhibaato ka taagan lacagta suuqa soo gasha ee la ila supply afka qalaad iyo lacagta suuqa u baahan yahay oo aan isu miisaaneyn walaalayaal waxay istaagay ishii ugu muhiimsanayd ee lacagta adag ay naga soo geli jirtay oo ahayd xoolaha waxa qirqiir ku jirta
lacagtii qurbajooga soo diri jiray oo xawaaladihii culays weyn ayaa dunidu saartay maanta. Xukuumadaha kulmayna weligood arrintaa kama hadal. Waa xataa adkaatay in dadka lacag adag lagu soo celiyo qofka badeecada dibadda u dhoofiya maadaama ay adag tahay meeshii uu soo marin lahaa. iyadoo ay yar tahay doolarkii ina soo gelayay ayaa baahidii loo qabay doolarkana ay kordhay. Maxaa kordhiyey? Waxaa ka mid ah xitaa sida raflayaasha ii sheegeen DB World waxay adeega ku qaadataa Somaliland shillings, habeenkiina waxay ku bedelataa doolar. Sidoo kale qaadka oo dadka inta badan cunto isna waxaa lagu iibiyaa Somaliland shilling, habeenkiina waxaa lagu bedelaa doolar lacag ka badan 200,000 qaarna nus milyan baa ku qiyaasan habeenkii. Labadaasoo qurma ka soo qaadanaya waxay ahayd in xukuumaddu labada ganacsiyaasha qaadka iyo DB World sida la sheegayo midna account kuma leh banka dowladda. Marka waxay ahayd in xukuumaddu ku dhiirigeliso in lacagta Somaliland ay dhigtaan oo ay adeegsadaan banka ama xisaaba ka furtaan banka. Waxaa kaloo caado noqotay in lacag layska soo daabaco siyo aan siyaasad loo raacin sanadka miisaaniyadeedka, xitaa waxaa ku jirta lacag badan oo lasoo daabacayo, taasaanu ka digeyno cawaaqil xumada dhaqaale ee ka iman karta. Waxaa cad in xukuumadii kala dambeeyey ku fashilmeen wax ka qabashada sicir bararka, waxaana sabab u ahaa ma jiro bangi dhexe oo siyaasadda lacagta fahamsan, waxaana curyaamiyey xukuumadii kulmiye ee kala dambeeyey oo awooddiisii meel kale u leexiyey. Ma jiro sharci lacageed monetary law iyo siyaasad lacageed oo qeexan oo lagu maamulo lacagta dalkeena. Xukuumadda kulmiye ma oga dhaqdhaqaaqa lacageed ee suuqa, sida lacagta soo gasha, ka baxda, ama ta suuqu u baahan yahay. Musuqmaasuq baahay ee xukuumaddu kulmiye wuxuu sababay u noqday in mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadihii kulmiye ay lacag badan oo doolar ah dalka ka saaraan. Gaarigi wuxuu yidhi nin daaweel leeyahay dembi uu bad leeyahay xalka doon la leeyahay isagay u daranto in la daara ma ogola deebaaqda milal kale. Gabay kale uu baasho gabay ayay yidhi oo si xeebar ku saabsan uu iga maqan yahay mararka dambe soo qaadan doona haddii la xadhigo. Si xal loogu helo sicir bararka loona kobciyo dhaqaalaha dalka, waa xukuumadda kulmiye u soo jeedinayna inay samayso siyaasado cadcad oo gundhig u noqda wax ka qabashada mushkiladaha dhaqaalaha, kuwaasay ugu muhiimsan yihiin. Kow, siyaasadda maamulka lacagta monetary policy ay la timaado xukuumadda. Laba, siyaasadda dhaqaalaha iyo miisaaniyadda fiscal policy, siyaasadda daahfurnaanta maamulka lacagta public financial management. Sanad ka hor xukuumadii kulmiye waxay noo sheegeen inaynu ka mid noqonay, iyadoo aanay sharci ahayn oo la sharciyeynin, xulafada dowladda Sacuudiga. Suuqeena ugu weyn waxaa Sacuudiga. Inaynu xulafada ka mid noqonay xitaa waxay noo jari weyday in xoolaheenni nayloo furo, iyadoo sanad ka hor ay ahayd. Haddana maalintii dhaweyd madaxweyne Muuse markuu tegay Imaaraadka wuxuu yidhi xoolihii waa la furayaa. Xoolo la furay miya maqasheen? Waxaa leenahay dii haddana waxbay noo jarin xulafadu maxaynu ugu jiraynaa? Xukuumadda waxaa ku waajib ah haddii dee rumowi weyday xulafanimadii inay wax noo jarto in xoolaha nool
oo ahaa kayno keena lacagta adaga ugu badan dalka ay xal loo raadiyo oo suuqyo kale loo raadiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa u mahadsantihiin.